مقرفيسر اسمه فرح أو كم إذا مدح رقمات كسماريلان أو قيبة كم إذا ورباهين تقول هذا مجال ده هرجيسا أي واحد أو كهلا أريمك الدوان إسقاط قهرين تي همبليه أدري قدومي أحس بيج معارض كوطني عبد الرحمن محمد عبد الله عرو بلانقادي ديوس مي إذا مدا iyo sidoo kale uqaasha sidoo kale waxa uu soo dhaweeyay go'aan uu sheegay in lacag dawladda Imaaraadku ku siinaysey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciir oo ku gacansayday waa sidoo hadalka u dhigay isagoo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisi kamid ah waxaan kala bogaadinayaa ciidamada qaranka oo ku jira nin lagu seexdo waa seexan halka uu ka istaagay iyo kordhinta uu u kordhiyay ee yiri hadii aanu guuleysano waan u kordhineyna ciidamada waxaan ugu baaqayaa inay naftooda u hiiliyaan aruurtooda u hiiliyaan xaasaskooda u hiiliyaan qaranka u hiiliyaan oo ay cod ka siiyaan xisbiga gartay inuu mushaarka u kordhiyo maxaa yeelay waa in aan la simin qof garan waayay in wax loo baahan yahay in la kordhiyo iyo meel laga kordhiyaba maadaama mudan cirra gartay ama xisbiga wadana gartay in mushaarka la idin kordhiyo meesha laga kordhinayana uu gartay waxaan leeyahay ciidamada qaranka dhammaantiin idinku isku duuban codkiina siiya xisbiga wadani si ay ugu hiilisaan xaasaskiina caruurtiina iyo nafihiina waxaan kaloo iyadana xusayaa waa markii ugu horeysay taariikhda ee xisbi Soomaaliland ka jira uu ballan qaaday inuu cuqaasha mushaarka u kordhiyo shaqada cuqaasha qabata way badan tahay dhibaatada la gudboonaa way badan tahay sida awgeed iyadana xisbiga wadana waxaan ku hambalyeynayaa inuu cuqaasha mushaarka u ballan qaaday inuu kordhiyo cuqaashana waxaan leeyahay fursada haday cinina chaaniskan haday cinina dhammaantii idinkoo isku duuban ka shaqeeya sidii mushaarku idinku kordhi lahaa oo xisbigaasi u soo bixi lahaa bogaadinayaa hambalyo iyo rayreyn uga diraya mudane musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciir taasoo aan ka damiir ahaan ka diin ahaan ka dal ahaan ka dadnimo ahaan ku taageerayo halka uu ka istaagay mowqifka adag ee uu diiday in dalkiisa laga laaluusho oo uu tago Imaaraadka oo marba qadar yar oo lacaga oo hafta soo qaato waxaan leeyahay mudane dalku waa ku ogyahay dadku waa ku ogyahay dalkuna wuxuu u baahan yahay nin aan shisheeye gacanta u gelin meelaha duxda iyo dufan kale isagoo ka qaadanaya laaluush hambalyo hambalyo ayaan ku leeyahay boqorku hadalkiisa si wata ayaa waxa uu sheegay in damdamis la aanay hayso magaalada Ciir Gaabo oo maalinba maalinta ka dambaysa si balaadhanaysa isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu yiri kala halka ka cadeynaya maanta reer Ciir Gaabo haday u nahay inagoo isku duuban dalkii la xaraashay xaquuqalankii la gurtay hantidii soo gashay oo dhan waa laynooga waayey hal gaari oo dabdamisa Ciir Gaabo maanta horumar baa ka muuqda golaha deegaanku waa aad bay u shaqeeyeen ganacsatadu aad bay u shaqeysay aqoonyahanku aad bay u shaqeeyeen laakiin hantida taalla oo dhan haddii dab qabsado hal dabdamis ma yaallo sidaa awgeed waxaan leeyahay xisbiga kulmiye iyo xukuumadda kulmiye wixii hanti soo galay maadaama inooga weyday hal gaari dabdamis iyana waa war waa inaynu qorsheheena ku darsanaa xisbiyada mucaaradka waxaan ugu baaqayaa intii awooddooda inay Ciir Gaabo dabdamiskeeyaan qurba joogta reer Ciir Gaabona waxaan ugu yeedhayaa inay Ciir Gaabo u baahan tahay dabdamis wixii lacag la gurayayna looga waayay ama looga quuri waayay hal gaari oo dabdamisa waxaan kaloo xusayaa oo aan halka hambalyo uga dirayaa culimada Soomaaliland dhammaanteed go'aankii wanaagsanaa ee geesinimada lahaa ee ay ka qaateen kaniisadda waxaan leeyahay hambalyo hambalyo waana ku mahadsantiin wuxuuna ahaa waajib idin saaran maadaama Ilaahay cilmiga idinka idin dhiibay dhibaatadusa waxay tahay reer Soomaaliland oo kaniisadiina weli lama burburin halka bay ku taalaa kulmiyeena weli wuu joogaa maadaama uu kulmiyeena weli joogo kaniisadiina ay weli joogto waa inaynu inagoo isku duuban sidii aanay kaniisadaasi mar labaad inoogu soo noqonayn waa inaynu codka ka ilaalinaa kana shaqaynaa sidii aanu kulmiye dib ugu soo noqdeen aan balyeynayaa beelweynta biciida shirka uga socda magaalada Dagaar waxaana leeyahay insha Allah wax dalka iyo dadka iyo diintaba wanaagsan baa ka soo baxaya hambalyo hambalyo dhammaan simada halkaa jooga waxaan leeyahay hambalyo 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 insha Allah dalka iyo dadka iyo diintaba wax wanaagsan kii ay ka soo baxaan Allah ka dhigo Xamse Jaamu Xuseen Woowo Star TV Hargeysa.